macalimad ayaa ku tiri ardadii wax u dhigaysay, dhammaantiin waalidiin jeclahay, ilaa adiga maahane. Inta aanan u gudagelin qisada, haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Ku soo dhawaada saaxiibyaal. Maalin maalmaha ka mid ah, macalimad wax u dhigaysay fasalka shanaad ayaa waxa ay ku tiri ardadii dhammaantiin waalidiin jeclahay, iyadoo ka soo reebtay arday lagu magacaabo Tiri, dharkiisu uusan nadiif ahayn, waxbarashadiisu ay liidato, iyadoona ku qiimeysay waxyaabihii ay ka aragtay intii ay wax u dhigaysay, lamana ciyaaro carruurta, nadaafadiisuna way iska liidataa. Maalinta waxay go'aansatay macalimadii inay dib ugu laabato oo ay akhriso dhammaan ardayda faylashooda. Markii ay akhrinaysay faylka Tiri, waxa ay la yaabtay waxyaabihii ay ka qoreen macalimiintii hore. Macalinkii fasalka koowaad waxa uu qoray in uu yahay Tiri arday wanaagsan oo maskax badan, waxyaabaha loo dirina si nidaamsan u keena. Macalinkii fasalka labaad waxa uu qoray in uu yahay Tiri mid ay jecel yihiin ardayda, laakiin waxa uu ka murugsan yahay kansarka ku dhacay hooyadiis. Macalinkii fasalka saddexaad waxa uu qoray Tiri waxaa saameyn ku yeeshay dhimashada hooyadiis, intii tarankiis ahna waa uu dadaalay. Halka macalinkii fasalka afraadna uu qoray Tiri waa arday caajilow ah, waxbarashadana aan jeclayn, wax saaxiibo ahna ma lahan, xiisadda dhexdeeda ayuuna ku hurdaa. Markii ay aragtay waxyaabaha ay ka qoreen macalimiintii hore, waa ay ka xishootay, waxa uuna mowqifkeedu isbedelay. Markii la gaaray ciiddii dhalashadeeda, ardadii oo dhan waxay u keeneen macalimadii hadiyado kala duwan oo aad loo soo qurxiyey, laakiin Tiri waxa uu keenay hadiyad la soo dhex geliyey kiis uu ka soo qaaday qashinka. Waxa ay furtay macalimadii Thompson hadiyadii uu keenay Tiri, ardadii oo dhan waa ay ku qosleen, waxayna ahayd hadiyadda dhagaxyo yaryar oo laysku xirxiray iyo dhalo barafuun oo uu wax yar ku haray. Qosolkii ayay joojiyeen ardadii kadib markii arkeen inay ku qanacday macalimadii hadiyadda. Si farxad leh ayayna ugu mahad celisay, dharkeeda ayayna ku buufisay barafuunkii. Maalinta ma uusan aadin guriga, waxa uu sugayay macalimadii si uu ula kulmo. Markii uu la kulmay, waxa uu ku yiri, maantay carafta kaa soo baxaysa waa middii hooyaday oo kale. Macalimadii ilin ayaa ka soo daadatay sababtoo ah Tiri waxa uu u keenay qaybtii ka hartay barafuunkii ay marsan jirtay hooyadii inta aysan dhiman. Maalintaa laga bilaabo, macalimadii waxa ay u yeelatay ihtimaam gooni ah dhammaadkii sanadka. Waxa uu Tiri noqday ardayga ugu fiican fasalka, waxa uuna u qoray waraaq, waxa uuna ku yiri waxaad tahay macalinkii ugu wanaagsanaa ee isoo mara. Waxay ugu jawaabtay, adiga ayaa ibaray sida aan ku noqday macalin wanaagsan. 13 sano kadib, macalimadii waxaa soo gaartay waraaqay ku qoran tahay inay ka soo qayb gasho xaflad qalinjabin oo ay dhiganayeen arday ka qalinjabinaysa kuliyadda caafimaadka, waxaana gadaal ka raacsanaa waraaqda waxaa kuu soo qoray wiilkaaga Tiri. Waxa ay imaatay macalimadii iyadoo soo marsatay barafuunkii uu hadiyadda u siiyey. Haddaba ma garanaysaa qofka uu yahay Tiri? Tiri Stoddart waa dhakhtarka ugu caansan dunida, waana nin kale markaska Stoddart ee lagu daweeyo kansarka.